bulshada naalkan isugu timi dadeenkooda inay muujiyaan maanta inay tahay maalintii qashinka iyo nadaafada iyo ku taabad xaalka 18-ka May aynu iska guri jirnay geyna jirnay dadka loogu talagalay halka ay walaaleheenna waqooyi ay sheeganayaan inay tahay maalinta gooni goolka soomaaliya hal mar bay xornimo qaaday 60-kii bay ahayd 1960-kii bay ahayd hal mar oo kale xornimo may qaadan bal iyaga ha la weydiiyo marka labaad ciday xornimaha ka qaateen iyo cidda haysatay xornimaha ka qaateen soomaaliya waa hal calan bay leedahay hal midab bay leedahay hal af bay leedahay wa hal caasimad bay leedahay waxaan halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto dhalinyaro ama dad aan anigu odhan karo waa xabaglayaal jooga Hargeysa oo yidhi oo TV-da kaga sheekeeyey xisbiga wadan iyo xisbiga Soomaaliya baabuhooda xafiisa ka furay waxaa leeyahay saxaafadda war xabaglayaasha iyo derbijiif kastam iyo raysalaysa adeer annaga wax xafiis udub iyo kulmiye iyo wadan midna kama shaqeeyo meeshan waxaa ka shaqeeya dadkii lahaa intaan ogahay dhammaan deegaanada khaatumo oo ay si wanaagsan uga socoto qashin ururintu magaalada Ceregaawo mid la ilaawi kara maaha si wanaagsanna way uga socotaa maalinta nadaafadda ama maalinta qashinka waxa aynu haddaba ururinaynaa qashinka keliya maaha waxaynu ururinaynaa oo dadka ka tuuraynaa fakarka khaldan waa maalintii ay ku riyoodeen dad aan xilkasnimo siyaasadeed lahayn soomaali waanu kala goynaynaa war taas miyay run tahay taasi miyay runaysaa soomaaliya waa hal mid cidina ma kala goyn karto waxaa xusid mudan haddii meesha degan waqooyiga gobolka togdheer iyo gobolka waqooyi galbeed ay yidhaahdaan waa go'aynaa 25 sannadood bay ku celcelinayaan waa go'aynaa war maa waa ku daalin hadalka ay iska daayaan u leenahay maanta annaga aynu kuwa war go'a laga go'a waxa yaala waxaad la go'aysaa ma jirto geed la arsaaba kuma yaala meesha sheeganaysaa haddii ay tahay khayraadka aad soomaaliya la dhex joogtaan waa dekedda ummadda soomaaliyeed waa beesha keliya ee beeraha soomaaliya intay cuna qabatayeen aan noolaan karin haddii jidkaa laga xidho xooluhu maraan waxaan leenahay ha idin deeqdo albaabka soomaalinimada laydinka furay ha idin deeqdo cidaad la go'i kartaan ma jirto cid aad muquulin kartaan ma jirto gaadha inaad run u sheegtaan dadkiina iyo daayartiina aad habaabiseen cirqiga iyo jinsiyaddana wax la inkiri kara maaha soomaalida tiin qoysbad ka tii weliba ceeb kuma dhexlaydin wixii ka horreeyey ilaa intaa tiraadeen nasabadeedibaanu nacnay war nasabadeena waa bedeli karnaa midabkeenna miyaynu bedeli karnaa soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha barwaaqowdo intii khaldan ee jeclaysatay in ay dhulka soomaaliyeed si khaldan uga faa'iidaysato ilaahay ha soo hanuuniyo waraaniin dhaha ilaahay ha soo hanuuniyo aamiin dhaha inagu maalinta waxaanu uga faa'iidaysanaynaa in aynu dadka soomaaliyeed qalbiyadooda wixii qashina ka mayno deegaankeenana qashinka ka ururino waa soo sidaa maaha mar labaad baan gobolka cayn mahadinayaa gaar ahaan magaalada buuhood oo hadda idinkala hadlayaa dad maasinti